السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل وانا اكسن ميل البو اجوكتان هالكاني واد دوني دا 24 واد قلس عوتان وراركي ودن بي عالم كه يدعضوين كالحر رسو مالي دا انتب وحانان هالكاني دين كسو قد بين دونا وراركي ودن بي ودن كيثوبيا قضبا دا اد هالكان قد عوان دون تانا وحا كمي نقون دونا قد هانا حالة دا ودن كيثوبيا ايو اسبد الذي لنا عيدا مدا هايان ماان تايدين شاقناي ايو كوحاهو بايسان ايديباتوين كالدوان kabilaabay qayb ka mid ah wadanka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyay waxa kale oo aan soo qaadan doonaa dadka deegaanka Amhaarada oo loogu yeeray inay dagaalka si toos ah uga qayb qaataan waxaana madaxweynahoodu sheegayaa in dagaalkan laga dhigo mid guud dawladda federaalka Ethiopia wali waxay wadaa dadaalada la xiriira garab istaagga ciidamada militaryga ee dhaqaal aruurinta iyo dhiirigelinta iyo sidoo kale dhiig shubista waxaan idin haynaa iyadana warbixin la xiriirta umurahaasi unaag sheeno ama ola oo dhinaca deegaanka oromada ka dagaalama isuna yaqaano oroma liberation army magacoodana loo soo gaabiyo ola ayaa waxa ay bilaabeen inay jid gooyooyin sidii aan horey maanta idin ku sheegnay wadooyinka xiriiriyaha dhisabab ah iyo mooyale ama Ethiopia isku xira ay halkaasi ka bilaabaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waa 16ka bisha 8aad ee August sanadkuna waa 2022ka halka ay taariikhda hijriguna tahay 8da bisha 9aad ee Muharram sanadkuna yahay 1443 ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaan idin ku codsanaynaa inaad muqaalkan la sii wadaagtaan asxaabtiina oo aad sii gaarsiisan dagaalada ka socda wadanka Ethiopia wali waa ay sii socdaan waxaana hadda jira culaysyo kale oo la xiriira in jabhada kale oo ay wadanka Ethiopia ka abuurmaan dagaaladii ugu dambeeyay ee waqooyiga iyo deegaanada canfarta ka dhacay maanta waxaa guulo kala sheegtay dhinacyada sida ay baahisay wakaaladda wararka ee deegaanka Tigray ay leeyihiin waxa ay sheegeen in ay guulo waaweyn ka gaareen kooxda Abiy Ahmed iyo maamulkiisa waxayna sheegeen in dagaalku sii socon doono inta ay iska dhiibayaan dhinaca kale dawladda federaalka iyo ciidamada militaryga ayaa waxay sheegayaan in iyaguna guulo waaweyn ka gaareen waxayna soo bandhigeen dhalinyaro tiro badan oo dumar iyo rag baysu ugu jira kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka qaybsadeen ciidamada militaryga wadanka Ethiopia warbaahinta dawladda Ethiopia guulo waaweyn ayay sheegaysaa waxayna sheegayaan in la soo afjari doono goor dhow xogaga TPLF gabi ahaanba dagaalkuna uu noqon doono mid soo afjar ma taasi oo dadka shacabka ee wadanka Ethiopia ay dawladda federaalka u sheegayso waxay sidoo kale tahay warbaahinta dawladdu tabinaysaa in laga guuleysan doono dadka shacabkaana waxay ka codsanaysaa garab istaagga dhinaca ciidamada iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo maadaama ay ciidamadu dagaal kula jiraan koox argagixisa oo falaaga sida ay hadalka u dhigan madaxweynaha deegaanka Amhaarada waxa uu dhankiisa sheegay in loo baahan yahay maadaama ay kooxda TPLF ku duuleyso dagaal qabeli ah ayna deegaanka Amhaarada dagaalka lagu soo qaaday mid qabiileed oo Tigray oo dhan oo iswata ay yihiin in laga dhigo dagaalkan mid qabeli ah oo shacabku u galo dagaalka hadii ay yihiin shacabka guud ee Ethiopia iyo hadii ay yihiin shacabka deegaanka Amhaarada waxa ugu yara shacabka deegaankiisa inay dagaalka si toos ah uga qayb qaataan sidii la soo gaadhin lahaa kooxda TPLF deegaanadoodan ay uga horeysan lahaayeen waxa uu sheegay waxay wadaan kooxda TPLF inaan loo dul qaadan karin maadaama dagaalka ay wadaani uu yahay mid maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya soona xoogaysanaya waxa uu sheegay madaxweynaha deegaanka Amhaaradu in la joogo waqtigii gacmaha la isqabsan lahaa la garab istaagi lahaa ciidamada ee waa ciidamada militaryga ee wadanka Ethiopia iyo kuwa deegaanada si looga adkaado buu yiri kooxda TPLF booliska deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan iyaguna inay fashiliyaan koox ku hawlanahay in ay deegaanka khalkhal galiyaan kuwaasi oo xiriir la lahaa kooxda TPLF sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ee wadanka Ethiopia ayaa dhankooda waxay iyaguna sheegayaan in wadanka loo baahan yahay inay dadku gacmaha isqabsadaan oo la sameeyo iskaashi si looga hortago kooxda TPLF waxaa horkacaya xisbiyadan xisbiga Azema ee deegaanka Amhaarada kaasi oo la aaminsan yahay inuu u janjeero dhinaca dawladda waxa uuna sheegay in loo baahan yahay gabi ahaanba kooxda TPLF sidii wadanka looga sifayn lahaa isgarabsi iyo gacmaha oo la isqabsado arintani waxaad moodaa inay og yihiin madaxweynaha deegaanka oromada hadalkiisa ah shacabka dagaalka la geliyo iyo kan xisbiga Azema xisbiyada kale ee mucaaradka dhankooda waxay sheegayaan in loo baahan yahay xaaladda wadanka si wax looga qabto in la sameeyo isu imaatin laakiin ilaa iyo hadda
دولده او هوغامي رزول وزارة ابي احمد عدسيقا حدا يكوي كوه ريين بدنا كما ايسان جوابين واحي تاسي موجين ايسا اين دولده اين كستو ايضا لفتايا دو ايكو باقدي ودا هادل انا ايضا لحمرا ايواليبا اين ليسوي ما دو ايثوبيا لغا ودا تشادسيد رزول وزارة ودن كا ايثوبيا اي رزول وزارة كوحيان كالبادو باشاقين اين لو باهن يه اسكاشي ودا تشي اي دولد لوادلي يه اين لديسو حدنا تن ميشا كم موقتا ايا وحاي تاي أرين تحس بيادو إيا قابكا إدقال كوكو جيران قاركود وي آمسيهين كوو مالو والبارماهن وي كهدلان كوو حدلا يأنت بادن واكوي دولد لغوية دين إيا إيا قرب تاغن يهين لكن ديغان كام حراد مركان فيرينو كوو أبي أحمد نعب إيا كوو أن نعبين بوي كمي دي سيهين دقال كلو لجيرو كوحدة تي بي ألف إيا دا أور لغو سو ورمييي gaari ka tagay magaalada Muyaala una sii socday adii sababa in ay iyadana dhaxda u galeen kooxda Ola ee Oromo Liberation Army waxaana warar ku sheegayaan in dad ku dhaawacmeen dadkii saarnaa inta badan waa badbaadeen Soomaali ayaa qayb ka ah sida warar ku sheegayaan waxaana lagu soo warramayaa in ay badbaadeen Soomaalidii saareed gaarigaasi isaga unaagshano ayaa waxa ay sheegeen in ay jidkaasi goyn doonaan hadii dawladda federaalka Ethiopia Abiy Ahmed ay san isaga tagin xukunka laguna soo wareejinin dawladda wadaaga waxay doonayaan una dagaalamayaan in ay wadanka iyagu xukumaan waxayna leeyihiin oromo wax badan ayaa ka maqan arintan waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa xilli la sheegay maalmihii la soo dhaafay in culaysyada ururadii hore dawladda uga soo horjeeday ay soo ballaaranayaan kooxda TPRF ayayna warar ku sheegayaan in arrimahaasi kala duwanaa ay abuurtay waana cabsi aad u weyn oo ay qabaan qaar ka mid ah dadka deegaanka arintan ayaa waxa ay tahay in dagaalada ka taagan wadanka Ethiopia arintan waa mid muujinaysa dagaalada ka socda wadanka Ethiopia in ay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambaysay is soo bedelay wajiyo cusub ayay dagaaladan yeelanayaan dhinacyada isku haya Ethiopia oo ay ugu horeeyaan dawladda federaalka iyo waliba kooxda TPLF ayaa waxa ay midba midka kale ta ku eedeynaya in uu dhibaato wadanka Ethiopia u horseeday dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegtay kooxda argagixisada ee falaagada TPLF sida ay iyagu hadalku u dhigeen una yaqaanaan weeye in ay wadanka ka xoreyn doonaan halka ay kooxda TPLF sheegayso in maamulka Abiy Ahmed ay gabi ahaanba wadanka ka xoreyn doonaan dagaaladu halka ay maanta marayaan marka la fiiriyo waxaad moodaa in dawladda wali fari u laabantahay oo dagaalka aysan si toos ah u galin deegaanka amxarada Atawgii iyo cabashadii ayaa ka dhamaatay tababarkii ciidamada iyo dhalinyarada ciidamada la gelinayo ayaa iyadana ka soo dhamaatay waxayna doonayaan in lagu garab istaago dagaalkan iyagoo ka codsanaya deegaanada kale iyo dadka shacabka in dagaalka la geliyo waliba madaxweynaha deegaanka amxarada san hore idin ku soo sheegnay waxa uu gaaray heer uu yiraahdo war dagaalka shacab ha loo galo oo ha la wada galo laakiin dawladda federaalka Ethiopia ayaa xaqiiqda inay qorshayaal kala duwan wado oo la xiriira sidii arrimahaasi gabi ahaanba loo soo afjari lahaa waxna looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasina aysan u sii socdeen wayna doonaysaa dawladda federaalka in ay dagaalkan mar uun guul ka gaarto halka dhinaca kale ay jiraan warar sheegaya in dawladdu ay iska rabtaa inay sii socdaan dagaalada Abasiiniya u dhaxeeya si ay culaysku iyagu horta bal isugu ilka beela waa mid ah ay dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay sheegaysay tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida idin la sidaasiyo nabad galiyo.